waaye maalinba waa si sidaad og tihiin meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen roob annagoo og in madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullahi farmaajo oo uusan ku baxayn waqtigaagu waa dhammaaday oo uusan ku baxayn meesha ka bax oo uusan ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra-iisul wasaaraha ilaa uu isagu gacanta ka taago waxaa waaye muddo mar dheeraan kulay aqale ku taha maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo inaanaan meesha aan joogno inaan horugu socono maana anaan dib ugu laabo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno waana ka soo qabahaynaa waxaa kaloon codsaha ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuu is arkay dalkan iyo dadkan wax ka halaaba ma jiraan caqabad waxaa ugu filan inta waqtigiisu dhammaaday ee ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horay gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahan wax natiijaa uusa gaar alla hadduu qadaro waxaan ka codsaynaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha in uusa muddo dambe iyo madal dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa ii sheeg aan anagu kala dhimanno waxaa waaye maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan noo sheegay senator muuse suudi welxu ilaahay khayr ha siiyo waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa gacanta waa in laga soo qabto waa in laga soo qabto waana ka soo qabahaynaa waxaan ka codsaynaa ra-iisul wasaaraha beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu waxaa waaye dalkan haddii wax dubayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhamayn waa inta uu isagu ku jiro waa inta uu saakaas uu ka bixilaya annagaana ka saarin haddii alla ogolaado waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in laisku xadgudbo dadka waxaan ka codsaynaa bulshada soomaaliyeedna inayu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awoodo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoran rabnaa ay nala gaarsiiyaan wabilahi tawfiiq meesha aan ku imaa qof aqoon ma jirto waxaa waaye kaamirooyina ku shidan waa sayid waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa waa ujeedi qofkaan araggiisa macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kasa ku sug qofku ama araggeeda liito ama aqoonteeda liido dhagaxi sayid taaganayo waxaa waaye saaki xaggan uma bixi karin barna ma aadi karin koonfurna ma aadi karin meesha aan doonina hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno ballana horna ilaahay inagu qaadnay dadka ummadda soomaaliyeedna waa ka qaadnay caawana laabanayno asaan la keenay horay meesha noo keenay dibna waxaa noogu celsan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin inuusan nagula kala dhiman beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa waaye asoo sharaf la tegdiyay laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogay wabilahi tawfiiq